odayaashan iyo waxgaradkan kasoo jeeda beesha hawle oo warbaahinta kula hadlay magaalada jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxay taageereen xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyagoo oo sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayna dan u ahayn in kolba dowlad la mucaarido sidaa darteedna loo baahanyahay inay dowladooda garab istaagaan iyo xukuumadooda iyagoo oo sheegay inay wili xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka tabayaan inay beesha hoos u eegto oo aanay ku mashquulin dad aanay iyaga mateli karin waa sida ay hadalka u dhigeen shaqale Cali Xuseen oo hadalka qaatay wuxuu sheegay inay xukuumadda garab taagan yihiin balse ayna xukuumaddu isku qaldin iyaga iyo dadka uu sheegay inay adhi sababo shirar ku hayaan isla mar ahaantaana ay beesha sheeganayaan balse ayna taasi waxba ka jirin waa sidoo hadalka u dhigay markii saataa marka shakhsiyaad ka dhacay siyaasadda deegaanka hadda waqtigan aan ku jirno oo xubno ka degay xukuumadda ayaa waayahan buu xawadan abaabul qabiilada inay xukuumadda ka horkeenaana in fact way noo yaraan laga kaala yaraad sabab ma iman inaan nuri xukuumaddeeda iyo dadkaygaasaan wax la qabaynaa wax dhibaatay ma jiro balaayo ma qabno maanta waxay soo adeegsadeen dadkan oo Soomaaliland iyo meelo kala duwan ay ugu yeereen iyo xiriiq qaxooti ay ugu yeereen ba u yeereen magacan leedima kala yaqaanee sheebta waxay yihiin dowladda ku cambaaraya oo xuquuq ma lihin oo kan ma lihin oo waxa dhaa macnaha in gabaad cid kale ka dhigata anagu ma ogolin annaga waxay cabashadeeda cid kale ina gabaad kale ka dhigato mana ma ogolaanayno laakiin waxay annagu xaq aan u leenahay annaga waxa weeye ka hadli annaga noo taala nin kale kama tujubi karo nin kale oo xadka magalasa xagga dhinaca ka deganna walaalnimo Soomaali baan naga dhexaysa wax kale naga madaxeeyaan waxaan leenahay xishooda waa ladka xishooda qaabka oo weysiin iyo qaabka magalasa argaga xale iyo qaabka xishood la-aanta isku fala meel bad wax ku tiri meeshiina bismilaysta halkan dad baa degan oo u soo jeeda oo habeeni maalin u taagan xubnaha kale waxaan la hadlayaa kasoo jeeda gobolka Jareer oo kale waxa weye bir Ramadaan baan ku jirnaa oo dabeeqa ilaahay khayrkeeda iyo wanaageeda hay nasiyo walaalihiina salxaad iyo ku dagaalami raasan ilaahay bogooda bulhaas ku mariyo cudurkan coronana ilaahay hanaga samata bixiyo kuwii kala badbaaday ilaahay hanaga dhigo anagu waxaan leenahay dowladeena aan garabta tagnaano kuba dowladda rido war nimanka durbaanka ka tumayaad sababu alna reeb naga daaya anagu ma doonno magalaasa kuba in qolal lagu adeegsado saa la yiraahdee xukuumadda waxay ka khaldeen waa saxaynaa waxay kalena waanu sheegaynaa waxa weeye dadkeenna magalaasa in ay midnimo iyo wadajir ay walaalnimo ay soomaalnimo waxay ku waayaan qabiil iyo qoys kuma helayaan hal ogaataa dhanka kalena waxaa hadalka iska daba qaatay odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda beesha hawle waxayna yidhaahdeen dowladdana waxa la iskugu laaqayaa dadka Soomaali layn ka yimid iyo hawlihii deegaankaaba sidaa loo ruxayaa waxaasina wax suuroobaya ma aha dowladdu ha ka fiirsato dadweynahan carrada wada leenahayna waxa weydiiso dadka maanta xuquuqda maanta halkan kulihi waa hawle annagoo hawlaha maanta ceelka jigjiga xuquuqdan ku lahayn weli ma hayno annagoo sidaa dulmi u sheeganayna iyo haddana dadka Soomaali layn wayna dulmayaan maanta na leeyihiin dadkaygii waxaan anagu helo iyagoo way helay kulli dhiig nagama dhexeeya dhaqan baa naga dhexeeya oo marka Soomaali na takoortay baan isku dhex guursanay Soomaali marka na takoortay umaan anaga dhexeeya iska dhex guursanay taasaa isku ay keentay marka waxaan leeyahay walaalahay waan jecelnahay idima eryeyno laakiin xadkiina ha ka gudbina wixii anagu aan helo idiguna waad hesheen maalmeyna intan deyna la degan meesha mid laakiin yeelmeyno da hargeysa nooga yimid anaga waxaan lama laakiin dadka deegaanka ah hadday muuse tahay iyo hadday madhibaan tahay iyo hadday soomaali tahay dadka deegaankii wax way magalanaysa anaga waxaan helay ma heleen anagu marka xuquuqdanadiiba aanan haysanin sidii loo baahnaa wax uga yar haysanaa waxba ma dulmiyeyno xukuumaddana inay been ka sheegaan maaha dad hargeysi iyo ka yimiday magarta qaxootiyada u bariya sadeeriyo marka waxaan leeyahay kuwaas ka waantooba waxaa soo kale wixii xuquuqay haddaad milmeteen aad shaq ganacsiga magaalada aad ka furateen bulshada magaalada ku nool lanaga geliyahay yidhaahdiin sida iskaashatooyinka shaqa abuurka iyo mashaariicaha magaratay hadday leeyihiin lanaga qayb geliyada xuquuqay u leeyihiin kuwaas ka hadlaan hadday kuwa ay iskooda wax u rabaan iyagoon hawli iyo cidna ayna ku maran in ha ka raadsadaan xuquuqa Abuu Cali Ibrahim warar Korean jigjiga.